Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hor yimid go'aanka ay dowladda federaalka ah ku jartay heshiisyadii dhinacyada kala duwan lahaa ee lagula jiray dowladda Imaaraadka Carabta. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa burburiyay dhammaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan kuwa ay la galeen maamul goboleedyada qaarkood. Puntland ayaa sheegtay in si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa 142 ay iyadu leedahay mas'uuliyadda ilaalinta, laalista iyo wax ka beddelka heshiisyada horumarineed iyo amni ay kula jirto shirkadaha iyo dowladaha ay saaxiibada yihiin ee ka howlgala gudaha Puntland, kuwaas oo sheegtay in gacan ka siinayaan la dagaalanka maleeshiyaadka Daacish, Al-Shabaab iyo burcadbadeedda. Sidaas daraadeed, warka maanta ka soo yeeray golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee la sheegay in lagu laalay heshiisyada mashruuca horumarinta dekedda Boosaaso iyo kuwa iskaashiga amniga u dhaxeeya dowladda Puntland iyo dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta waa waxba kama jiraan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale Jubbaland ayaa dhankeeda sheegtay in iyadoo tix raacaysa qodobka 87 ee dastuurka Jubbaland ay awood u leedahay inay gali karto heshiisyada iskaashi ganacsi, maalgashi iyo bixinta ruqsadaha lagu horumarinayo kaabayaasha rayidka oo ay ka mid tahay dekedda Kismaayo, isla markaana ay waxba kama jiraan ka soo qaadayso go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan heshiisyada horumarineed iyo kuwa amni, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha kala duwan ee dowladda Jubbaland uu xaq u siinayo dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalka ah, way sii jiri doonaan. Jubbaland kaliya ayaa xaq u leh wax ka beddelkooda ama baabi'intooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed goor dambe oo xalay ah lagu shaaciyay bogga wararka ee madaxtooyada Jubbaland. Soomaaliya ayaa si rasmi ah u joojisay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku saabsanaa maareynta dekedaha, iskaashiga amniga iyo difaaca. Go'aankan waxaa shalay ku dhawaaqay golaha wasiirada ee Soomaaliya kadib markii dowladdu sheegtay inay jirto cadeymo muujinaya falal wax u dhimaya midnimada, madax-bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Go'aanka ay Soomaaliya qaaday ayaa la rumaysan yahay inuu xiriir la leeyahay aqoonsiga Israa'iil bishii December siisay Somaliland, inkastoo Imaaraadku diiday inuu saxiixo bayaan wadajir ah oo Carbeed iyo Islaami ah oo cambaareynaya aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Haddana 7 Janaayo ayay Imaaraadka iyo Midowga Afrika si wadajir ah u soo saareen bayaan ay ku cadeynayaan taageeridda ay u hayaan madax-bannaanida, midnimada dhuleed, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya ayaa 10kii sano ee la soo dhaafay noqotay xarun muhiim ah oo ganacsiga iyo amniga Imaaraadka. Shirkadda DP World ee Imaaraadka ayaa haysata qandaraas 30 sano ah oo ay ku maamulayso dekedda istiraatiijiga ah ee Berbera. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Al Jazeera u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka jirto caro xooggan, gaar ahaan xoojinta saameynta Imaaraadka ee gobolada gooni goosadka ah iyo kuwa ismaamula. Hay'adda African Center of Strategic Studies oo ah macad Mareykan ah ayaa qiyaastay in maalgashiga Imaaraadka ee bariga Afrika uu gaarayo ilaa $47 bilyan, taasoo ah 60% dhammaan maalgelinta dalalka khaliijka ee gobolka. Go'aankan ayaa sidoo kale yimid maalmo kadib warar sheegaya in Cayduruus Al-Zubaydi, hogaamiyihii kooxda gooni goosadka koonfurta Yemen, uu Imaaraadka u safray isagoo ka baxay dekedda Berbera 8 Janaayo kadib markii uu diiday casuumaad uga timid Sacuudiga oo ku aadan hadalla ka dhici lahaa Riyaad. Kadib arrintaas, hay'adda socdaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday baaritaan ku saabsan isticmaal aan sharciyeysnayn oo lagu sameeyay hawada iyo garoomada dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaa haatan khilaaf siyaasadeed kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka loo wajahayo doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, Somaliland wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi ayaa si cad u diiday awoodda dowladda federaalka, isagoo yiri riyooyinka Soomaaliya waxba kama bedelayaan. Imaaraadku waa saaxiib lagu kalsoon yahay oo Somaliland ah, waxa ay Berbera maalgeliyeen xilli cid walba naga shakisaneed. Annagu waxaan nahay qaran mabda' leh, saaxiibadeenna waan garab istaagaynaa.